بسم الله الرحمن الرحيم نبدا اردايدا halkan waxaynu runtii ka sii wadi doonaa casharkeenii labaad oo ku xirnaa markaa casharkii hore runtii ahaa technical research process kaano bixinay inagoo markaa kaga hadlayna maxay habkii nidaamkeenu marin lahayn markeen qorayna markaa qaybta research ka casharkii hore waxaynu ku joojinay inaynu ka hadalnay what you wear oo ahaa macnihii title-ku wuxuu ka kooban yahay my elementiskiisa oo ahaa watna wixii laga hadlay variable-adii ahayd weerna hadalkii laga sameeyay insha Allah maanta waxaanu ka hadli doonaa variable muxuu yahay variable-adana sheegina maxay yihiin variable-ada waxa la yiraahdaa waa attribute or character waa dabeecad ama waa shay qaata different forms in different times marka aad eegto wuxuu leeyahay markaasi wuxuu qaadan karaa different forms in different circumstances yani xaaladaha iskala bedela marka aad eegto waa shay qaadan kara different forms macna waxaan u jeedaa taasi saad u sii fahantaan marka aad eegto waxa dhici karta problem ku isagoo wajile imaka in time ku isbedelo ama circumstances ka ku xeeran isbedelo kadibna wajiga kala qaato marka macni waxa weeye waa wax isbedela iyadoo ku xirantahay circumstances ga wixii ku xeeran markaas ee xaalada waxaan ugu sii xigo ereyada halkan aan ku qeexi doono kamida target population ka target population ku muxuu yahay target population si isagu waa in geographical area sidan hadda kor shaqna waa meel ama waa halk yaani dad cida ay taabanayso study ganay taabanayso marka marka degto whatever waxay noqon kartaa dad bay noqon kartaa waxay noqon kartaa xawayaan bay noqon kartaa waxay noqon kartaa dhir bay noqon kartaa yaani dhinacyo badan bay yeelan kartaa laakiin cidda yacnihii ay ku socotay ku wajahantay target population-ka wax loo yaqaana ahay study gaynu oo meesha yacni cidda ku wajahantay wax target population-ka loo yaqaana kaba soo qaad waxaanu ka sameynaynaa community meel gaara degan oo xaalad gaari haysato that's a target population kaba soo qaad waxaan ka sameynaynaa ardayda baraamiryada ku jirta waa target population kaba soo qaad kuwa waxbarashada sare ku jira waa target population kaba soo qaad waxaanu ka sameynaynaa maxay business small business ka waa target population yacni cid gaara markaad istadigaaga ay focus gareynayso halka ay focus gareynaysa waxaa loo yaqaanaa target population baa loo yaqaanaa markaas ka muxuu leeyahay waa specific geographic area where the research will be conducted halka laga fulin doono weeye maxay noogu sii xiga dependent variable bay noogu sii xiga ama waxaa loo bixiyaa IV-ga la yidhaahdo IV-gu waxa la yidhaahdaa waa cause-ka waxa la yidhaahdaa cause-ka yacni waa waxa dhibta keenaya haddaan imaka hayo kaba soo qaad poor performance ardaydu ay yihiin academic performance-gooda uu low yahay oo yacni imtixaanka wixii keenayeen ay yihiin maxay dhibaato badan aad arkaysa ardaydu oo wada hooseysa oo runtii qaar dhaceen qaarna ayba in yar ka sarreeyaan dhicitaanka poor performance-ga maxaa keenaya waxbaa keenaya ma macallimiinta keenaysa ma manhajka keenaya ma iskuulka laftiisa keenaya iskuulka systemka iskuulka keenaya maxaa keenaya yacni waxaad isweydiinaysaa kawska marka kawska problemka keenaba waxaa loo yaqaanaa independent variable ama IV wax loo yaqaana muxuu leeyahay IV wuxuu leedahay is variable that researcher will manipulate to see it is effective on another yacni waa variable oo qofka researcherki manipulate garay manipulation macnihi maxaan ula jeednaa waxaan ula jeednaa waad badbedeli kartaa mar waxaan ku eegi karaa macalimiinta keeni kartaa mar waxaan ku eegi karaa maxay waxa keeni kara systemka waxbarashada managementka keeni kara mar waxa keeni kara curriculumka keeni kara yani manipulation baan ku samayn karaa laakiin problemku misma badbedela isagu waa poor performanceiga waa ardaydii oo liidata xaggii natiijooyinka ay keenayaan markaas waxay noogu sii xiga wax laga yaqaano dependent variable-ka DV-ga kan noqono DV waa problemka laftiisi waa ka dhibta ah aynu doonaynayna baan waa sida ka soo qaad academic performance iyo kale ardaydu wixii ay imtixaanka keenayeen yacni dhibaatada halka taala taasan oranna waa DV waa halka marka ficilkii IV-gu ku dhacay markaas marka muxuu leeyahay waa ist variable that independent variable is expected to influence waa variable-ka ama waa doorsoomaha yacni attribute-ka ama waa character-ka ay saameynta ku leedahay marka independent variable-ku ku leeyahay markii hadaba waxa isweydiin la markii research topic-ga waxa la yiraahdaa is defined has been defined and redefined la qeexo yani qeexitaanku waa maxay problem weyn bayn markii hore ka dhex baadhayna waan ka soo dhexalnay waxaanu soo hanlay educationka problem baa ka jirta xalkee ka jirta primary educationka ka jirta okay primary educationka weera halkeesii ah waxay ka sii jirtaa markaasi waxbarashada free primary educationka markii laga dhigay ay dhib ka iman karta kaba soo qaad yani halkaasay baadhayna problemkeena markii hore waxaan kala soo dhexbaxnay educationka
waynu sii define garayno primary given ka keenay waa divining. Redefining kuna muxuu keenay inaan dib u sii yacni u sii sifayno specific ka sii dhigno wuxuu keenay inaan free primary education ka hadalno. Marka taasina maxay dib u sii qeexaysaa markaasi free primary education kuna waa maxay redefining. Marka wuxuu leeyahay once a topic has been defined and redefined it should be written clearly manner that communicated the intention of research. Waa in loo qora hab cad oo gudbinaya fikradda ama waxaanu ka hadlayna markaasi gudbinaya. Qodobka inagu sixiga wuxuu leeyahay IV-ga iyo DV-ga iyo waxa loo yaqaan TB-ga oo target population halkii laga hadlayay waa in loo qoraa maxay written in active voice. Waa in active voice loo qoraa macnihii in grammatically markaad eegto waa inaan loo qorin passive voice waa in loo qorin laakiin active voice loo qoraa. Waa inaad idhaahdaa IV-ga ayaa saameyn ku leh DV-ga laakiin waanan oran DV-ga waa la saameeyaa yacni yaa saameeyaa baa isweydiin marka in active voice waa inaan u qorna markaasi. Markaynu ka soconno waxa halkan inoogu yar four major approaches that to write the research title afar hab oo loo qoro research title-ka amaba runtii noqonso in academic markii la joogo afar hab oo runtii noqon kara afarta ugu wanaagsan loo qori karo waxa siyaabo kale loo dhigi karaa oo ismar qaar su'aal baa laga dhiga marka qaar runtii waxa loo qoraa statement qurux badan oo yaani attractive laakiin in academic markii la joogo afar hab baa inta badan muhiim ah. Habka ugu horeeya waa maxay waa inaan isticmaalno ereyada sida ay ka mid yihiin use effect inaan effect oo kale isticmaalno impact ama impact isticmaalno ama influence influence in ereyada isticmaalo ereyadani macnaha way kala duwan yihiin mardhow marka la joogo marka loo eegayo luqada research-ka laakiin hadda yacni waxaan sii qaadanaynaa maxay inay yihiin mardhow weynu kala faahfaahin doonaa iyadoo ku xiran tahay markaasi istadigeena methodology-ga uu mari doono iyo marka mardhow maxay analysis-ka in sameyn doono laakiin sa halkan imaka waxaan ku sheegaynaa yacni ereyadani inay ka mid yihiin kuwa la isticmaalo approach-ka one-ka ay koobaad tahay. Kama soo qaadato tusaale waxaan u soo qaadan karnaa example tusaale waxa loo soo qaadan karaa effect adoo isticmaalaya ama impact isticmaalaya ama influence isticmaalaya climate change ku dhibaatada ay ku hayso sorghum production-ka in district A degmada yacnihi A climate change isbeddelka cimiladu saamaynta ay ku leedahay maxay wax soo saarkooda dhinaca maxay garowga marka yacni waad arkaysaa ereyga effect baan isticmaali karnaa impact baan isticmaali karnaa influence baan isticmaali karnaa yacni waa maxay waa one approach. Approach two maxayna leedahay waxaad isticmaali karnaa use as a function DV inaan isticmaalo ereyga function inaan isticmaalno ereyga function inaan isticmaalno functionkaasi wuxuu kale u noqon karaa correlation xidhiidh yacni correlate ama correlation wax la yidhaahdo markaad eegto DV as a function of a TB as a function of AV in the TB yacni wuxuu ujeedaa shaqada aad ku arki problemka aad arkaysaa waa maxsuulkii ka yimidae AV-ga kawsku uu keenay markaasi tusaale markaynu soo qaadano sorghum production as a function of a climate change in district A sorghum production-ku waxaa loo yaqaano waa maxay habka yacnihii wax soo saarka garowgu waa maxsuulka isbeddelka cimiladu qaabka uu yahay haddii isbeddelka cimiladu uu meesha ka jiro uu yar yahay haddii isbeddelka cimiladu uu yar yahay isaguna uu badan yahay wax soo saarkiisu ama kaba soo qaad sorghum production as a correlate yacni wuxuu xidhiidh la leeyahay ama waa correlation buu leeyahay of a climate change in a district A district A yacnihii marka imaka waxa soo horeynaya markaasi markay correlation ka tahay DV-gi baa soo horeynaya AV-ga dambeynaya marka DV-ga soo horkana production DV and AV-guna waa maxay waa climate change markaasi district A markaasi markaad eegto climate change uu isku beddelo correlation bay la leedahay soo saarka garowga oo kale waxaa kaloo approach 3 aan isticmaali karnaa use the expected outcome of the study inaan isticmaalno expected outcome outcome-ka macnihii maxaan uga jeedaa waxaan u jeedaa macnihii DV-ga markaad eegto DV-ga markaad eegto wuxuu improve karayn karaa IV-gu wuxuu improve karayn karaa IV-ga DV-ga yana IV-gu wuxuu improve karayn karaa markaasi wax loo yaqaano DV-ga maxaan macnahan uga jeedaa hadda halkan eeg IV improves the DV in the TB markii target population-ka laga hadlay kolba yacni meeshii laga hadlay markaad eegto IV-ga improve karin kara DV-ga macnaha hanba leeg tusaale ahaan aynu ku fahmayna example teacher characteristics dabeecadaha macalinku iska leeyahay improves waxa yacni kor u qaada ama ay wanaajisaa the performance of a student in secondary schools in district B markaad eegto district B oo ah yacni aan tusaale aan soo qaadanayo degmadaasi markaad eegto dabeecadaha macalinka dabeecadaha macni aan uga jeedno habka teaching methodology-giisa iyo wixiisa oo dhan markaad eegto aad isku wada geyso waxay improve garayn kartaa maxay ardaygu runtii performance-kiisa
marka DVG maxaa loo isticmaalaynaa AVG maxaa loo isticmaalaynaa as improvement outcome ka AVG yaani AVG outcome kiisa noqonay marka DV noqonay kan ugu dambeeyay wax noqonaya aan inaan isticmaalo DV aan maxay day labadeen variable inaan aan u dhaxeysino oo sida ah use of aan sida AV and DV is in TB macnaheedu jeedno maxay kaba soo qaad inaan leenahay example teacher characteristics and student performance yaani teacher characteristics iyo AVG iyo student performance iyo maxay DVG yaani waa maxay aan baa u dhaxeysa marka waxa loo yaqaan kuwan marka deeqto yaani priority-ga marka deeqto iyo kala xulanshaha iyo macnaha ay sameeyaan kan ugu hooseeya ugu liito oo macnahi ah the team ma sameeyay isku xid ma sameeyay aan baa dhaxtaala aan way naqaan hadalka laba qaybood bay u qaybisa marka afarta approach baad u qori kareysa maxay research title-kaaga xilligaad ku jirto markaas maxay thesis-kaad qoreyso okay haddii in ka soconno marka deeqto research-ka markii topic-giisa aad identify gareyso aad markaasi topic-gii yacnihii doonaysa inaad runtii aad amaad kala soo dhex baxdo problem weyn ood ka dhigta markaa specific problem-asoo laga yaabo in xiriir la leeyahay waxaad aad u xiisaynayso amaba uu xiriir la leeyahay specialization-kaaga waxaad ku takhasustay dhammaan wuxuu doonaba haade sida imanka kaalka noogu yaallo free primary education-ka oo kale oo runtii aad xiisaynayso ama specialization-kaaga yahay waxbarashada dugsiga hoose dhexe marka laga dhigo free oo kale problem-ka keenta maxay tahay climate change effects-ka saameynta cimiladoo kale waxay dhibaatada ay leedahay maxay ahayday problems-ka sida economic problems-ka dhaqaalahoo kale dhibaatooyinkiisa maxaa ka mid a waxaas oo dhan dhammaanteed problem-kaagii weynaa markaad eegteed waxaad sii dhex gelaysa oo define garanaysaa kuwii hoose se markaasaad waxaad samaynaysa maxay topic halkan waxay noogu yaallaa markaad eegto differenciga u dhexeeya research area iyo maxay waxa loo yaqaano research problem ama research topic title research area nado research area-da iyo research topic-ga yacnii farqiga u dhexeeya ama title-ka waxaan loo yaqaano suppose halkan table-ka inoo yaalla wuxuu sheegayaa halkan hore waxaan ku qoray climate change in Somaliland the first one markaad eegto climate change-sku in Somaliland isbeddelka cimilada Somaliland yanuu ballaaran yahay waa research area waxbaan ka qori karnaa lama diidana taasi laakiin waa ballaaran yahay research area-da yacni waa mid aad u ballaaran laakiin markaan leeyahay effect of climate change on sorghum production in Somaliland saameynta uu ku leeyahay isbeddelka cimiladu wax soo saarka garowga nagu specific wax soo saarka garowgan ka hadlaynaa problemkeenu waa maxay wax soo saarka garowga laakiin climate change waa problemkii jiraysa waa kawski wixii keenay marka waxaa dhici karta sorghum production-ku inuu low yahay marka taan ka hadlayna waa taas markaasi tan labaad waxaa dhici karta inaan ka hadlayno free primary education in Somaliland yacni waxbarashada markii free laga dhigay dugsiga hoose dhex marka lacag la-aan laga dhigay dhibaataday leedahay dhibaataday leedahay oo badnaan karta runtii inaanay haw qofku yacni sida uga hadlayo laakiin markaan nidhaahdo effect of free primary education on quality of education in primary schools in Somaliland yacnihi waxbarashada markii free laga dhigay saameynta ay ku leedahay tayada waxbarashada markaada seegto dugsiyada hoose dhexe ee Soomaaliland yacni way koobanta waday arkaya waxay ka hadlaysaa quality of education quality of education baa loo soo daaday marka research area-da uu ka kooban research maxay title-ku ka kooban yahay research area-da research area-da way ballaadhanta waxaa kaloo jira economic problems in Somaliland tusaale saddexaad aan soo qaadan karnaa dhaqaalaha yacnihii dhibaatooyinka dhaqaale ee waddanka haysta oo kale Somaliland oo kale markaad eegto waa research area way ballaadhanta laakiin markaan title doonayo inaan sameeyo maxaan leeyahay influence qaado ama effect qaado ama waxaa doonto qaado qaabka yacnihii ay suitable-ka ku tahay qaado four approaches-ka markaad eegto xataa four approaches-kaaga adoo ku dabaqay qaabku sax ku yahay ayaa waxaan leenahay influence of economic problems in small business yacnihii dhibaatooyinka dhaqaale waddanka haystaa yacni saameynta ay ku leeyihiin ama dhibaatada ay ku hayaan ganacsiyada yaryar in markaad eegto maxay in hargeysa oo kale kusoo qaad yacni marka specific baan kasii dhignay marka title bayn sameynay xaggan kalena waxay noo yaalla waa maxay research area marka research area iyo research title waa kala duwan yihiin research area-da waa ballaadhanta wide waa Somaliland laakiin research title-ku waa specific area bulina specific problem isagoo kasii hadlaya markaas waxaanu ku xigsiin doonaa markaasi haddii aynu ka hadlayno research title-ka oo mardhowda technical aynu gacanta la geli doono oo runtii hadalka aynu meesha ka saari doono waxaynu halkan ka hadlaynaa topic research topic-ka sources of research topic aan idhaahdo yacni research title-ka markaad eegto sources buu leeyahy meeluu ka yimaada dee yacni qofku isagoo iska joogo un ma odhanayo waxsaa
يعني اسكما دلنا يوم حاسات جيرا كاسف وحو باهي ما سورس البو باهي marka marka ka tahay the common source of research topic included common source marka la yeeyo meelaha yani inta badan uu ka iman karo laakiin se way ka badnaan karaan kuwan number 1 waxa ugu horeeya personal experience khibradu qofku leeyahay oo uu leeyahay shay markaas shaygaas wadaafa haa oo yani haa haa oo shaygaas maxay meelad ka shaqeynaysay haado dibaatad mar walba aragtaa haato waxyaabaha soo dhanaamaato muxuu leeyahay research topic can be suggested by one's experience and personal observation waxaad aragtay ama waxaad khibrad u leedahay ayaa dhici karta in dibaatooyin ku dhex aragtay marka halkaas aad ka dhalin karta oo personal experience ka wax la yaqaan waxa iman kartaa existing theories oo qodobka labaad ah yaani theory hore u jirtay inaad adoo ka keento equation ama problem ka keento kaba soo qaad hadaan leeyahay maxay ahayd nidaamka management-ka company ee leeyahay yaani wuxuu ku socdaa yaani waxa loo dajiyay yaani company-gaasi nidaam management oo noocaas ah that's theory way laakiin theory-gaasi yaani ma yahay mid company-gan gaarsiin kara meesha la doonay taas marka waxa existing theory hore u jirtay ayaa waxa ka soo saaraysa markaasi in dib runtii redefined ugu sameeyso question ka dhaliso kadibna uu title ka soo baxo marka aad dabaqdo marka tani miyey tahay theory-ga saxda inuu baahanahay mise ma aha wuxuu leeyahay research can seek to explain why the things are the way they are and suggest a topic out of them yaani waxa su'aal iski weydiinaysa sababta waxa imika jira u yihiin sida waxa jira imika sababta sida u yihiin sababta yaani marka qofku doonayo inuu hadlo kamaradu soo hor istaago yaani theory ba ka dambaysan yaani halka wax ka dhalinaysa markaas waa ku sii xiga waxa noqonay wax loo yaqaan maxay formal need assessment yaani inaad assessment garayso baahi jirta oo imaka community oo kala dhex tagtay baahida soo assess garayso baahida timid maxaad ka eegsa wallahi sadana jirta baahida noocaas aad dadkan haysata marka formal need assessment careful assessment of needs may reveal a problem that may require research to solve aad ay karta problem kaasi runtii inay u baahan tahay maxay in la address gareeyo sil yaani dibaatada jirta needs kaasi in problem abuurto problem kaas oo marka u baahan in la baaro si loo xal loo gaaro markaasi ka ugu dambeeya resources ka waxa wayan literature resources literature resources ku waa halka academic ardayda yaani weelina taa caadaha marka lagu jiro academic halku yaani inta badan recommend gareynayo oo ah buugaagtii hore looga qoray ama wixii hore looga yiri inaad akhrido oo marka soo akhrido aad ka keenin karto markaasi problem ima kara inta badan researchyada la sameeyo ama kuwa thesis ka la qoro waxay recommend gareeyaan further research of what where markaasi halkee baa la marka laga maxaa laga qabanaya iyo halkee laga sameeyay marka waxa dhici karta inuu waayo result ee sax ah marka uu ku yiraahdo further research waxaad ku sii sameysa variable kan aan qaatay ma aha ka kala ku sii samee area-dana ka samee waxa dhici karta in result kale la helay literature review marka wuxuu ku dhalinayaa another mid kale inaad dhaliso markaas okay hadaan ka socono waxay noogu sii xiga selecting research title marka aad xulanayso research title-ka maxaa yaani shuruudu adee shuruudo ku jira maxay yihiin xulashada si xisaab title-ka sources ka hadeen soo dhaafnay marka aad eegto it is important for researcher to consider the following issues when selecting research title marka yaani aad xulanayso waa inaad kuwan tixgeliso tixgelintaasi maxay macnihi ka dhigaysaa qofka number 1 kaba soo qaad waxa ugu horeeya waa maxay waa personal interest for title qofku waa inuu xiiso iyo runtii hilo u hayo waxa uu baarayo hadii aanad xiisaba u hayn waxaad baarisaa macnaheedu weyn ma sameeyneyso yaani macna ma la dee inaad tiraan waa iska baarayaan yaani waa inuu jiro markaas xiiso wana ishii hore ii haase interest it has any little interest marka yaani qofku uu xiiso waa ama wadii xiiso haba runtii uu doonaade laakiin waa inuu xiiso jiraade personal interest weyn yahay sababtaas ay keenaysa maxay qofku inuu title ku doorto number 2 waa maxay importance of research waa inuu muhiim yahay research oo haduuna muhiim ba ahaynba macna weyn ma sameeyna adigana magac kuma soo kordhinaya ama ba runtii wax la wax ku soo kordhinaya ma jirto runtii wuxuu xalinayo problem ina ma jirto markaas marka waa inuu yahay maxay waa muhiim waa inuu yahay waxa kale oo jira qodobka saddexaad wuxuu leeyahay time available the research ka qabanayso marka yaani title ka sala garaynayso waa ina time u hayso time available inuu yahay hadii aan time ba jirin lagu gudbi lagu qabto research kan yaani it's not suitable title kan inaad qabato marka time scale kiisa waa inaad eegto yaani inta waqtiga uu baahan yahay siduu runtii uu kala qabanayso hawsha waxa soo dhamaantood wuxuu ka mid yahay criteria marka sala garaynaysa research topic waxa kale oo ku jira research skills ka oo qodobka saddexaad ah waxa weeyaan macnahee qofka wax baaraya ama researcher ka ee uu banbaxay inuu yaani cilmi baaris sameeyo waa inuu leeyahay skill de skill kaas oo ah number 1 ay ka mid tahay markaasi maxay skills ka ay ka mid tahay conducting gudbintii
oo inuu research-ka dhex galo sida data collection-ki inuu runtii data-da ururin karo oo tools-ka u develop garayn karo sidoo kale data analysis-ki inuu wax analyze garayn karo oo yacni qaabkii loo analyze garaynayo u garanayo sidoo kale waa inuu garanayo maxay interpretation-ki qaabkii loo interpret garaynayo ama loo report garaynayo oo kale yaa taasina waxay ka mid tahay maxay skill-kuna waa muhiim saleg markaad saleg garaynayso research title-ka ee doonaysa inaad waxbaadho qodobka ku sii xiga oo maxay waa costing waa inaad u hayso markaasi qiime amaba waa inaad u hayso adduunkii aad ku gelaysay research-kaasi oo wuxuu kaaga baahan yahay travel inaad meel u socdaasho wuxuu kaaga baahan yahay data collection-ka markaad samaynayso aad fiilka ku jirto wuxuu kaaga baahan yahay inaad runtii wax baadho wuxuu kaaga baahan yahay inaad dad waraysato wuxuu kaaga qof walba inaad halkiisa ugu tagto yani intaasoo dhan dhabaato waxaa ku baxaya cost baa ku baxaya yani selecting title markaad dooranaysa doonaysaan research baadho cost-kuna isaguna waa inuu balaangaraysan yahay oo uu qorshaha kuugu jiro waxa ugu dambeeya oo kusoo gabagabaynaynaa waa ethical issue ama waxa loo yaqaana ethical issue-ga yani waxa loo baahan yahay titleka markaasa la garaynayso waa inuu ethically yacnihi acceptable yahay welibana intermes of markaad u eegto socially because dadka qaar baa waxaa dhacda amaba dhici kartaba researcherku inuu raise garayo topic abuuri karaa yacnihi dhibaatooyin abuuri kara ay kaba soo qaatahay maxay waxyaaba aan u baahnayn in la baadho intuu baadho kadibna uu soo bandhigo marka uu soo bandhigay kadibna ay abuuri karto dadka inay dhib gaadhsiiso ama community-ga dhexdeeda problem ka abuurto kuwo kale waxaa jira aan u baahnayn in la baadho oo runtii ah personal qofka shaksiyadiisa ku saabsan marka wuxuu leeyahay some topic is a race ethical issue one research may not easily overcome yacni kuwa aanad yacni ka dabaalan karayn bay marmarka qaar soo saartaa marka mawduucaagu waa inuu yahay ethically mid acceptable intaan casharkan markaasi casharka ku xiga runtii aynu gaadhayno aynu runtii iskugu imanayno casharkan maantana halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu